go, should you go? Hey. maanta la dhagax dhigay dhismaha wada interlog ah taasi oo laga hirgelinayo degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir gaar ahaan halka loo yaqaan waqti Xaji Cali ee gudaha suuqa labaad ee ugu weyn caasimadda Muqdisho ee Suuqbacaad dhismaha wadadan ayaa waxaa la sheegay inay iska kaashanayaan ganacsatada bulshada deegaanka iyo maamulka degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir waxaana munaasabada dhagax dhiga ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir oo hoggaaminayay gudoomiye ku xigeenka siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir mudane Maxamed Axmed Diiri iyo mas'uuliyiin kale ugu horeen waxa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaqshid Saleeman Fagaax oo sheegay inuu u taagan yahay horumarinta xaafadaha degmada Yaqshid iyo sidii bilic muuqata loogu sameyn lahaa degmadaasi wadadan aad u jeedaan waa wadada ugu badan ee baabuurta ee ka baxaan maalo hor waxa u joognay dhagax dhiga waqti kale ee suuqa Suuqbacaad oo aan hadda interlogeeda meel fiican maraayo sidoo kale waxaan bilaawnay laamigii wadadii Dahabshiil ilaa General Daud maanta waa guul kale waxaan dhagax dhigeena wadadii waqda oo Xaaji Cali oo ka bilaabanaysa halkan laanti Suuqbacaad ka bilaabanayso ilaa ay gaarayso xanaanadii Mijiska ilaa xagga gaarayso waa alxamdulillah farxad ay noo tahay waxaan halkan ugu mahadcelinaa ganacsatada Suuqbacaad oo mar walba isku xil saaray inay ka qayb qaataan horumarinta iyo bilic soo celinta degmadan sidoo kalena lagu soo celiyo suuqii labaad ee caasimadda Suuqbacaad wadadiisii lagu yaqiinay horumarka lagu soo celiyo farxad gaar ah oo tahay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri ayaa munaasabada dhagax dhiga ka hadlay ayaa tilmaamay in degmo walba oo gobolkan looga baahan yahay inay ka shaqeyso horumarinta iyo nabad ku soo dabaalida degmadaasi maamulkooda waxana uu xusay in mas'uul walba looga fadhiyo inta uu joogo degmadiisa shaqo muuqata inuu ka qabto si hadhow dadkiisa ay ugu xusuustaan aniga dabcan gudoomiyaha degmada hadda sheegay dhowr waddo oo interloga inay socdaan waddo laamiya ay socoto hadda ay maaragtay shaqadeeda lagu jiro waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan horumarka iyo hoggaanka degmada maaragtay ka socda habeen dhaweed waxaan u joognay raay Yaqshid saligoodii inay maaragtay ay quruxsadeen dhisteen ayna una yahay meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu isugu imaanayda meelaha ka mid ah sidaa darteed inaa quruxsatiin degmadii aa quruxsatiin saligii aa quruxsatiin wadooyinkii aa dhisatiin amnigii ka shaqaydiin waxaasoo dhan waxay muujinaydaa inaad tihiin maamul iyo bulsho isku xiran oo maaragta soo jeeda diyaarna u ah inay maaragta degmadooda ka shaqaystaan maalmaha yar oo ilaahay hadduu idmaaad meesha joogtiin maxaa yeelay meeshaan waa meel qofku ama uu ka dhimanayo oo tii ilaahay u imaan karto ama yacnigi waqti uu joogayo laga bedeli karo muddadaas qof kastaa uu joogo ayaa la rabaa in qof kastaa uu taariikh ka tago la dhihi karo qof hebel gudoomiye hebel maamul hebel waqtigay joogeen oo nuuc waqtigaas ahaa ayaa shaqadan la qabtay taariikhay noqonaydaa xaqiiqad marka bulshadana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo laba qodobaan rabaa bulshadana inaan kula dardaarmo bulshadana waxaan rabaa laba qodob inaan kula dardaarmo bulshay waxaa laynka rabaa deegaan wuxuu ku dhismi karaa dad garab taagan maamulkooda garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan marka waxaa laynka rabaa inaad garab istaagtiin maamulkiina inaad garab istaagtiin inaad garab istaagtiin hay-adihiina ammaanka inaad garab istaagtiin inaad garab istaagtiin madaxdiina qaranka inaad garab istaagtiin wax kasta oo wanaagsan oo gobolkan gaar ahaan degmadan laga qabanayo inaad garab istaagtiina la rabaa sababtay tahay maamul ma shaqayn karo bulshada la-aanteed ma shaqayn karo degmada Yaqshid ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka baaxadda leh gobolka Banaadir waxaana haatan maamulka degmadaasi uu shaaciyay inuu wax badan ka qaban doono dhinacyada amniga iyo horumarka degmadaas
أنكو دادن إبراهيم شبال تي في مقدشو.